kuwaas ku xiran bejkeyga youtube-ka hadaba kusoo dhawaada cashar aan idin ku talagalay kaasoo aan uga hadlayo disease resistance. ugu horreyn haddaan wax ka dhaho disease resistance waa habka geedaha cudurada ay isaga caabiyaan. habkaasitu waa hab ah geedka in breeding lagu sameeyo oo cudurada soo weeraray oo kale in mid oo adag oo resistance ah in laga dhigo iyo inuu natural uu yahay geedka. marka waxaan rabaa ugu horreyn intaan gudagelin disease resistance inaan ka hadlo ama aan qeexo erayo muhiim ah kuwaasoo ah disease, host iyo pathogen. saddexdaas waxay kaliyihiin inaan caddeeyo. ugu horreyn disease waa maxay disease? disease ama cudur waa xaaladda caadiga ah geedka sida lagu yaqiino wuxuu sameeyaa koritaan, wuxuu kaloo sameeyaa germination, inuu fruits inuu dhalo, flower inuu dhalo, waxaasoo dhan lagu yaqaanaa. marka xaaladdaas waa xaalad caadi ah, normal ah, waa normal condition. marka geedka markuu xaaladdaas xaalada ahayn oo abnormal ah, sida geedka inuu growth-kii uu sameeyay inuu joojiyo, fruits-kii wixii inuusan dhalin, ama abnormal condition inuu galo, taasaa waxaa ladhahaa cudur. marka wax badan ayaa keena cudurada, waxaa keena sida environment-iga iyo waxaa kaloo keena pathogenka organism noole, noolahaasoo oo sida fayraska iyo bakteriya kuwaasaa sababaan cudur u sababaan geedka. waxaa afsoomaali lagu yirahdo waa martigelii. martigelii waa noole, noolahaasoo cudur ku dhaca. for example geedka oo kale waa hosti ama noole, martigelii waay. pathogenka waa noole taasoo sababa cudurka, sida bakteriya, fayraska iyo fangahay dhammaan waa pathogen. so haddaba maxaa jiro marka khasaaraha ay geystaan cudurka. markaan wax ka dhaho khasaaraha ay geystaan cudurka waxaa ka mid ah geedka baranjaska geedaha laamaha inay daataan, waxaa kaloo ka mid ah leaf tissue oo kale inay dhaawacmaan oo ay sukadutaan ama si kale ay noqdaan. waxaa kaloo ka mid ah cudurada ay geystaan yildig oo kale, waxyaabaha ay kasoo baxaya geedka inuusan yildi hooseeyo inuu dhalo ama yildi uusan dhalo, waxaa kale ayuu sababaa cudurka. so disease development, sidee cudurka u horumaraa, cudurada sidee geedka ugu horumaraan. marka geedka inuu cudurku ku dhaco waxaa keeno saddex arrimood hadday yimaadaan, ama cudur inuu yimaado waxaa sabab u ah saddex arrimood. number one waxaa ah hosti, in hosti la helaa waa muhiim. midda labaad waa pathogen in la helaa, iyo mid saddexaad oo ah environment. saddexaas haddii la helo markaas ayaa cudur imaan karaan. marka hosti waa martigeli, waana muhiim in la helo, ama martigeli sida geedka oo kale in la helo. pathogenkana waa horaa usoo sheegnay, waa ilma aragto kaasoo cudurka sababa, iyo environmentiga wuxuu noqon karaa ama mid kulul ama mid qabow. waxaa jiraan xiliyada kuleelaha oo dhashta, waxaa kaloo jira cuduro oo dhashta xiliyada qabowaha. marka pathogenka oo sababaayo cudurka sababaayo wuxuu u baahan yahay environment ama cimilo uu ku noolaado. hadduu asiga noola helo markaasoo cudur uu gudbinaa ama saameyntiisa iyo hawshiisa markaasoo qabanaa. marka pathogenka wuxuu u baahan yahay environment si uu cudur u gudbiyo. then markii la helo hosti, kadib la helo pathogen oo cudurka sabab u lahay, iyo environment-igii oo pathogenka ku noolaan lahay, intaas markii la helo waa cudur imaan kara. marka waxaa jiro development of fungi disease, cudurada fungi-ga pathogenka oo fungi loo yaqaano cudurada oo keena. cudurada waxay ka dhashtaan bacteria, fungi iyo virus iyo wax lamid ah. marka haddaba haddaan wax ka dhaho sida cudurada fungi geedka wajahaan ama ay ugu dhacaan. cudurada fungi markay ku dhacayaan geedka waxay maraan afar marxaladood. afartaas marxaladood oo kala duwan ayay maraan, markaas ayay cudur ku dhacaa oo ah fungi disease. contact, infection,
establishment iyo development. So afartaas markii la helo ayo fungi disease oo ku dhici kara geedka. Marka contact waa marxaladda koowaad, kaasoo ah in hostiga cudurkii oo koro amase inuu epidermiska ama geedka korkiisa inuu ku horo oo saarmo, halaa contact. So marxaladda labaad waa infection. Infection waa in cudurkii uu gudaha u galo, markii qaabo fara badan uu gudaha u galaa. Masalan oo kale geedka wuxuu leeyahay natural organs sida stomata oo kale, dhaawac furan oo kale, meelahaasuu ka geli karaa. Waxaa kaloo jiro pathogeniska qaar waxay leeyihiin hydrolase enzymes ay leeyihiin, kaasoo ay sii deeyaan. Marka meesha ku sii deeyaan geedka wuxuu sameynaa caabuq uu sameynaa ama uu jilcaa, kadib sidaas ay ku galaan. Waxaa kaloo jiro establishment waa in geedka cudurkii markuu galo gudaha u galo inuu spread ku sameeyo uu ku faafo. Marxaladan cudurku wuxuu sameynaa geedka uu ku faafa, spread ayuu ku sameeyaa, balse si symptomskii calaamadihii geedka weli masoo muuqanayaan. Waxaa kale oo jiro marxaladda ugu dambeysa oo ah development waa in geedka cudurka markuu galo gudaha u galo kadib inuu waxaa sameeyo germination inuu sameeyo, calaamadihii inay soo muuqdaan. Waa marxalad khatar ah. Marxaladaasi waa in geedku wuxuu u baahan yahay in macnaha waa cudurkii macnaha cudurkii ayaa kasoo muuqda, macnaha cudur la yaqaano, cudur noocaas ahaayaa la leeyahay, sababtoo ah calaamadihii ayaa soo muuqanayaan geedka. Waa maxay disease escape? Waa in geedaha aadka u nugul daafacooda jirkooda aadka u yaryahay in cudur dhan uusan ku dhicin, iyadoo sabab u tahay dhanka cimilada in lagu kontrolo. Masalan oo kale, geedka waa variety oo susceptible to disease, cudurka aada ugu nugul. So waxaa masalan oo kale waxaa beere varietygaas heli cudurka fungiga kale environment uusan ku habboonin. Masalan oo kale, cudurka fungiga wuxuu u baahan yahay, tusaale ahaan fungiga wuxuu u baahan yahay xiliyada kulula u baahan yahay. So variety ay sidan waa variety susceptible ee disease-ka u nugul. So varietygaas waxaa beere xili qabowuhu kale. So cudurku ku dhacay.